السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله أصحاب تعليمات بن سلامي فضلت ممكن نسوي بوقت سبسكرايب صار سوك الله ينصر. أنا سويت شو دايما كنت ترست ورد أكون كيكا شو أدن بي سي إلى ما أنت يعني إنكم ككوشرة ملعقت كنت تساوي شو تحويلين كوبي ستيتن دولار قيت تي ار اس واحد كوشرة أفشن يا فرتن أو دقن تاذو كوشن بقوليو لبي لاتن تي ار اس لعقت تي ار اس كوا قرنيان aan sidoo kale qaybta garanaysa USDT da waa 38.90 oo marka la soo duubo ah 0.91 so inta kale aad u badankoodu waa iska lacag yar aad ku hal door gaaray iyo ku zero ay badayeen marka nadaba lacagahan badankoodu waxay naga soo galeen marka websiteska ay naga soo galeen Nagashal Bakrim wala mid 38 soo kale hadii amkaan yar muqaal ku jir jiro kale oo aan websiteski qaar gacan soo mariyo withdrawal code maanta dhawaan laabanaya insha Allah soo imaka saw jeedo halkan lacagaan soo galay adag websiteski ma soo maray dhamaantood ba imaka bal laba website ma soo maray kaliya income code runtii aad yara 1.6 iyo 2.5 aha soo marka insha Allah Bakrim waxaan doonaa isagana insha Allah Bakrim 28 kan inaan kasii kordhino oo insha Allah Bakrim aan increase ku sameeyno kor si qaadno aan doonno so shalal bakrim website ka runtii kulwada wax lagu magacaaba rc i think saasoo maran in qoraalka saxda ah ku sii qorsoon yahay so marka shalal bakrim magaciisa waxa kaaga muuqda fib 2 ay waxa ku bixinaya dhowr iyo toban usdt ama dhowr iyo toban dollar runtii garanaysa aad u faa'iido badan yahay marka imkan linkiga soo raacdo waxa sameyn doona shabakad kale inta aan gelin markii weeyda halkan waxaan galnaa registration email ka inni sida kuna login password kisa kuna security password key fed kuna linkiga mar soo raacay isa ka dib sign in meesha ku qoran taabanaya gudaha nu gali doona shabakad cream gudaha markii uu galay sign in meesha taaban doona sign in markan dhaho wuxuu leeyahay captcha waa raacisa am garanaysa xarfahan waa raacisa meesha ku qoran si lagu ogolaado inaad gudaha u gasho kadib imaka waa dhamaystiray dhamaantood ba complete ma ka dhigay American complete ka dhigay login success piece oo qoray kadib gudaha u gali doonaa shabakad cream first wax ku dhaaf wax kugu bilaab doonaa registration ka stay ka ton dollar and deposit ka minimum ki samaynta weer wax weeyaan waa 10 USDT and sidoo kale minimum withdrawal ka weer la bixi kartaa waa 2 dollar every day marka shan shada ku jirtid waa 10 dollar marka aan qaybtana kala dana u socono waxaan keegna dhamaan wixii FAB ah aan keeg doona ka wax laga shanayo $16 sidoo kale if wax la baxaysa 13 USDT aan kaas waxa ka shanaysa 200 if wax la baxaysa 54 problemka kaas waxaan galaya adri 200 lagu jirto lacag state migaar 16 kaas aan galaya so waxaan doonayaa marka aanan todobaad casho waxaan helayaan eego shal bakrim todobaad casho astaxaytan ku dhufanay runtii koob sigaarshan website-kan wax ku fiican runtii income kiisa yam garanaysa profit soo galaya weyn ay khasab kala sareeyeen qaar baa same ah hadii xitaa wuu koranayaa todoba casho intaad gashatan ku soo celinna waayo kaas wax faa'iido ma leh soo ay maxaa jeedo wax ku leeyahay koob sigaarshan marka adiga wax ku faa'iidaa in koob sigaarshan hadii ka jirto koob sigaarshan hadii ka jirto lixdan kaas soo gashatay koob sidoo dollar ku faa'iidaa adiga todoba casho insha Allah biidnila so oo if day wad kala baxaysa macna hadii intu todoba casho kaliya ku jirtan ka wadaa macna hadii uu bilka furnaadana nasiibkaaga weeyaan oo wad ka faa'iideysaa runtii marka mesh ku qorantay share baan taqaan linka aad ma keliisa kadib mesh ku qorantay home ba tag doona si aan if day u qaato 13 waxa soo taabanay mesh ku qorantay deposit kadib goob address baan la yeeyaa ka soo bixi doona trust wallet baan soo gali doona trust wallet markaan soo galo taasoo marka soo galo USDT ka qaybta oo kala sii tag doona marka if day waxaan doonayaa inaan kaliya qaybta USDT ku soo wareejiyo TRX ka waxa kadib kadib aad iyo kaliya USDT da ku soo gasho shan bakrim mesh qorti bast si laba tan sab bast lixan USDT ban gelinay kadib continue wan la yahay continue marka meel ku fan ku qontay soo bixin ta kofa ma sagdhi doona kofa marka dhawa ka soo bixin doona mesh qorti recharge complete ban taaban doona mesh waxa ku jiray 8 continue USDT qaybt miyey ku qoratan tag doona qol state on USDT ay noqotay so home ka iman doona kadib waxa lay furay FAB1 oo lay furay qol state si aan ku dhufan doona waa on commission kina waxa ku leeyahay 13 USDT price ku xalibnayn waa 13
جود فيلش من تابان دونا جود فيلش مركان تابتو ان عصبان دونا شلو كريم انان تحقق قيبتي ويسترولكا إفردين عقم بقصو نغاني مركا واحد تابان ويماش بقران تاي ان اف اي بي انفرتاي سويت داخل نصدح فيتون يوس دي تيوات ايو ديارة عقم بقصو نغاني او ترستوال كي سيامسو كي بيسترل كي قيب تياتر كانت تيك دونا شلو كريم كوب بان لي هاي وكسو بحتو نالكا من باست كل لي هاي ان ليكي مسو كوب جري مركان باست كو راهدو marka waxaan gelin doonaa 13 xagana password-kaygii kii lacag la bixistay inta samay confirm ma dhihi doonaa confirm markii aan dhaho aan sababta deemaka aan kadib soo jeedo withdrawal successful baan la soo qoray aan 13 kii USDT kana waa baxay wuxuu aaday isla account-keen ama qaybti trust wallet-ka soo jeedo isla markii baa inagoon hadal kale gelin ama aanan min daba sugin ayuu waqtigii noo soo dhaacay lacagtii noo soo dhacday soo marka shalba cream aan horta aad bu faa'iido badan yahay withdrawgiisa markaas inta soo washo proof mint ma inta cadeynta iyo xulbo inta say